wardegdegah maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku xukuntay askari horay dil ugu geystay marxuum lagu magacaabi jiray allahh u naxariistee sacad cabdi muuse oo ay ku murmeen kala horeynta timajare waxaan kula wadaagayaa xukunkan maxkamaddu ay ridday iyo sidoo kaleeto dabcan eedaysaahan markaasi maanta xukunka lagu riday iyo marxaladihii kala duwanaa ee kiiskaasi uu soo maray adiguna soo dhowo aan ku bilaabee maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida ayaa war qoraal ah oo ay gordhow soo saartay waxay xukun dil toogasho ah ay ku riday eedeysana daa'uud bashiir culow oo horay markaasi dil ugu geystay marxuum allahau naxariistee sacad cabdi muuse kadib muran ka dhashay kala horreynta timajare kaas oo ka dhacay degmada dharkeynley gobolka banaadir

arinta ku aadan xakamaynta hubka caasimadda iyo sidoo kaleeto eedo kale oo dabcan ay kusoo eedeysay xeerlaalinta hase yeeshee ugu dambeyn maxkamada darajada koobaad e ciidamada qalabkasida oo waqhti ku filan siisay sidaay sheegtay dhegeysiga dooda kiiskan ayaa ugu dambeyn maanta go-aan ka gaartay waxaanaay maxkamadu dil toogasho ay ku xukuntay eeday sana daa-uud bashiir cabculow oo markaasi horay kaga tirsanaa ciidamada dowlada federaalk soomaaliya isla markaana dabcan malanta loo xukumay dilkii uu u geystay e marxuum sacad cabdi muuse kaas uu dabcan degmada dharkeynleee gobolka banaadir uu ku dilay bishii afraad aynu kasoo gudubnay ee sanadkan maxkamadda ayaa waxay sheegtay in eedaysanahan markaasi dabcan eeda kala duwan uu wajahayay balse ugu dambeyn waqhti ku filan oo kadib ay dhagaysia a maxkamaddu ay siisay ay maanta go-aanay ka gaartay iyadoo xukunkan uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada kowaad e ciidamada qalabka sida gaashaanla sare xasan cali nuur shuute go-aankan ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee xukunkan loogu riday eedeysane daa'uud bashiir colow ayaa markaasi waxa uu kusoo aadayaa iyadoo horay sidaan oo kale maxkamadu ay xukuno kala duwan ee ku riday eedeysanayaal dembiyo kala duwan loo haysto oo ay ka mid tahay markaasi dilal bareer ah oo ay u geysteen muwaadiniin soomaaliyeed haddaba daawade sidaad u aragto aragtidaada qaybta hoose faallada nogure isbitaalka dawo klinig waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiibo xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyey waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalma la-aanta daaweynta infekshonka daaweynta caado wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka asocoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lala daaweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha dictoreyse qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaniimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamogan dawo klinig